in badan oo dadweynaha ka mid a kama warhayaan dhibaatada ay leedahay in hurdada lagu laabto salaada subax marka aad dukato kadib iyo waxa uu ka yiri nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam. haddaba muuqaalkan arintaas ayaan uga hadli doonaa. fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. nabiga sallallahu alayhi wasallam waxaa ka sugnaaday ducooyin badan oo uu ummadiisa u duceynayo. ducooyinkaasina waxaa ka mid ahaa in nabiga sallallahu alayhi wasallam uu yiri allow ummadayda u barakee jarmaadka ama kalahada aroortii hore. haddaba haddii aad u kalahdo amuur dantaada adduunyo ama aakhiro ah ay ku jirto, tusaale ahaan shaqo, waxbarasho, maadi ama diini, ama cibaado sida tasbiix, quraan akhrin ama booqasho ruux muslim ah oo xanuunsan, waxaad helaysaa ducada nabiga sallallahu alayhi wasallam oo aan ognahay in ay mustajaabo tahay. laakiin haddii aad waqtigaasi seexato, waxaa ku dhaafaya ducada nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam. xadiis kale oo nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa isagoo baraarujinaya gabadhiisa Faadumo, Allah ka raali noqdee, oo salaada subax kadib dangiigto, ayuu ku yiri gabadhaydii u istaag irsaaqada rabbigay, hana ka mid noqonin kuwa digriga Allah hilmaamsan. Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu irsaaqada bini'aadmiga u qeybiyaa salaada subax kadib iyo inta aysan qoraxda soo bixin. ruuxii waqtigaasi hurdaya bal ka warama. nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu asxaabta ku tababaray in waqtiga salaada subax ay dukadaan ayna masaajidka ka bixin ilaa iyo inta ay qoraxda ka soo baxayso. marka ay qoraxda soo baxdana ay 2 ragcadood dukadaan, markaas kadibna ay u dareeraan howlahooda caadiga ah. nabiga sallallahu alayhi wasallam waxaa caadadiisa ahayd in marka uu salaada subax u dukado uuna ka kicin halkii uu salaada ku dhameeyay ilaa inta ay qoraxda fiid yar ay kala soo baxayso, markaana uu dukado 2 ragcadood. xadiis kale oo nabiga laga wariyay wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam, ruuxa markuu dukado salaada subax jamaacada masaajidka, weysadana aysan ka jabin halkii uu ku dukadana uu ku sugnaado, allana uu xuso, kadibna uu dukado 2 ragcadood oo salaadul ishraaq ah, waxaa loo qoraa cimro iyo xaj taama ayuu ku soo celceliyay nabiga sallallahu alayhi wasallam. marka subax walba waxaa heli kartaa haddii aad sidaasi samayso cimro iyo xaj taam ah adiga oo deegaankaaga ku sugan. arrin waxaa jirta muhiim ku ah diintan islaamka, culimada iyo dadkii hore ee wanaagsanaana aad ay ugu dhaqmi jireen, isla markaana ay baraarujin jireen in ay dadka ay ku dadaalaan arrintaas. oo marka aad baaritaan xeel dheer ku samayso, aad ogaanayso ruuxa caafimaadkiisa, irsaaqadiisa iyo diintiisaba in ay u wanaagsan tahay. maanta la joogana dhalinyarada, rag iyo dumar iyo dadweynaha intiisa badanba ay ka tageen. waa habeenkii uu ruuxa si dhaqso ah u seexdo, salaada subax kadibna hurdada aan lagu laaban. taas bedelkeeda waxaa bedelay habeenkii oo macno darro loo soo jeedo, iyo salaada subax oo hurdada lagu laabto ama aanba salaad subax loo soo kicin. Allah naga qabto, tawfiiqda Allahna waafajiyo. wixii wanaagsan oo danteena adduun iyo aakhiro ku jirtana Allah noo fududeeyo. waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. fadlan haddii aad ka heshay share garay si ay dadka looga faa'iideystaan, leeg inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. mahadsanid.